تاودا يال ومركا يا برامج جيني فلانقينتها وراركا وربحناها دينا عادنا سيادة عالم كوردن قوضا بدا عادكم اللي دونتان وراركا ان تاودا يال وحاقوا وين وام حاي سوابتا حبناها حالانا فرديا اي اتاقين سلمركا انا اقارين مقالة بايدابو اي وحجالها اي كلاها اللي مدحوينها مامل كونفورقا البيت لفتا جرين واسم حاي وقرشاها وصي لفتا جرين اي كردن كأه دبعا اي وضع قوضا بدا كلا تاودا يالكم اللي دونتان وراركا وعلا دينا عادنا سيادة عالم كوردن وحاكمي دا دقال اي اضباهن وكدح سعونا يه dalalka Azerbaijan iyo Armenia iyo in ka badan 100 askari oo ciidanka Armenia oo ay xasuuqeen ku eserig sidoo kale dawashada qimaal waxaad maqli doontaan warbixin gaar ah oo ku saabsan tagitaanka madaxweynaha Soomaaliya dalka Mareykanka ku imaanayo 15 bishan xiyalaha ay ku bilaabanayaan asagoo madaxweynuhu maanta bariya dalka soo gaari doona laakiin kulamada hordhaca ay yeelan doono ayaa warbixinta ka haya madaxweynaha isagoo xaabada guran iyo istuubay ee ku wiirsaday dalalka Yurub isagoo sheegay in qabow ay u dhiman doonaan dalalka reer Yurub dawladda Ethiopia oo markii guraysay iyaduna war ka soo saartay wada hadallada kooxda TPLF ay kula jiraan ee midowga Afrika horboodayo baarlamaanka dalalka Yurub oo ansixiyay kor u qaadida lacagta shaqada ee lagu bilaabo ama gunnada hoose ee loo yaqaan the minimum wage qabiilada deegan Nyong magaalada la yiraahdo casriga ah ee dawladda dalkaasi ay dhisay Saudi Arabia oo iyagana la sheegay in xabsi laga buuxiyay kadib markay diideen inay ka guuraan deegaankooda quruxda badan loona dhinrugo magaalo casri ah oo tiknoolajiyad leh kadib is-casiraadii ra'iisul wasaaraha dalka Sweden oo iyaduna Turkigu uu sheegay in dawladda cusub ay dhalanaysay wax la qaybsan doonaan xilli ay u muuqato in uu san dhamaan khilaafkii labada dal ee Turkiga iyo waliba gaashaanburta NATO ku biirista Sweden raadinaysay iyo risaari dalka sababta isku casireen isbeddelka xoogan halkaas ka dhacay Iran iyo quwadaha reer galbeedka oo kala dhaqaa qarka u saaran kadib markii Mareykanku uu dib u bilaabay cunaqabeytinadiisii iyo arrimaha waaweyn ee dalalkaasi qirya qirta mar walba isku sii yihiin qodobadaasi ku kala maqli doontaa dawashada qiimaha leh caawana haddii aad lahaydno waxaad ku casuuban tahay inaad kaga soo qayb gasho barnaamijkeena dabcan gaarka ah ee aan ku qaban doono arrimaha falanqaynta iyo waliba arrimaha waaweyn iyadoo aad ogtihiin in safarka madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Washington DC dalka Mareykanka ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin arrimo la xiriira arrimaha shidaalka iyo arrimaha shidaalka ka hadli doona arrimaha deegaanka marka caawa sideeda fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho wadankeena hooyo caasimada wadanka way dabcan mar walba salbeega teenkeenu waa inaad ka soo qayb gashaa sideeda hadii la haydmo barta Twitterka aad ku casuuban tahay khubaro halkaasi iyo falanqayn ayaanu ku samayn doonaa shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhankasta ka qabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geeyga iyo waliba caalamka ka faa'iideyso adeegyada Amal Group madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wali lagu tilmaamay inuu yahay ninka ugu saameynta badnaan ee dadka ku soo guuleysanaya aqalka sanadka iyo kan Congresska dalka Mareykanka marka loo eego xisbigiisa xilligan sareebka ee bisha November doorashada dhici doonta waxa lagu tilmaamay inuu yahay boqorka sameeyay doona go'aamada dhinaca marka ay noqoto arrimaha kala dooranayo iyadoo lagu tilmaamay in saameyntiisa mar marka dambeysay sii darsanayso arrintan ayaa imaanaysa iyadoo barii ugu dambeeyay ay dawladda dalka Mareykanka iyo madaxweynaha Joe Biden ay ka baarandegayeen qaabka lagu hortagi lahaa in labada aqal ugu yaraan mid looga dhici lahaa ayaa la yiri xisbiga Republican-ka waxaa la sheegay dhamaan dadkii uu taageeray oo dhan ay soo baxeen isla markaana dadkii uu asagu taageereysa kala noqday banaanka lagu qubay oo laga tagay Mr. Trump ayaa lamsay inuu wali saameyn aad u xoogan uu ku leeyahay qalbiyada dadka midigta fog ee ayaga cunsuriyadda lagu tilmaamay sidoo kale inay wadaniyadda madax martay loo arko. Ururka United Somali Alliance ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay u diyaarsan yihiin soo dhaweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo isagu maanta gordhamay soo gaaray magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka halkaas uu ka bilaabi doono kulamo maalinta Jimcaha. Sida ay wararku sheegay madaxweynaha ayaa isla maanta Jimcaha gelinka dambe habeenimada la caweyn doona qaar ka mid ah jaaliyadda agagaarka Washington DC ku dhaqan. Ururka United Somali Alliance oo isagu ah urur dhalinyaro iyo aqoonyahan Soomaaliyeed oo si weyn uga hortagay isla markaana ka mid ahaa dadkii hortaagay inay socoto qorshihii Somaliland iyo u dhaxeeyay qaar ka mid ah xubnaha dhinaca midigta u janjeera ee dalkan Mareykanka ayaa waxa ay sheegay in ay u diyaarsan yihiin in madaxweynaha ay soo dhaweeyaan isla markaana ay aad uga shaqeynayaan barihii ugu dambeeyay ayaa lagu warmurtiyeeday ururku ku daabaceen wakaaladda wararka AP ee dalka Mareykanka wakaaladda wararka AP ee dalka Mareykanka soo xoginaysa xubnaha ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo hortaagaan qorshayaal guracan oo ka dhan ahaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyagoo intaas ku daray inay ururku sidoo kale ay ka shaqeeyeen sidii culaaqaad wanaagsan ay u wada yeelan lahaayeen dalka Mareykanka iyo dalka Soomaaliya iyada oo labada dal ay isku xushmeynayaan arrimaha waaweyn ururka ayaa dadaal xoogan ugu jiray barigii ugu dambeeyay oo dhan in laga hortago mashaariic ay wateen qaar ka mid ah xubnaha kakan iyo kuwa kale oo gogolaalayaal loo yaqaano kuwaasoo lacag boqolaal kun oo doolar
كسوق تاي سومالي لان يمامل كمدة حيوان بيحي كدبنا أولا لحو جنكا وذي مقالة واشتون دي سي يقو لشيقا يناي لعقام بقلال كن أدور عي كعنين هنا اي دولد دل كمريكان كاي كسوقا ديان وكيران وضشاقين اي سومالي لان كلايا شان عرماها أمني قي يناي لقال حيو جنكا بحيا دولد مريكان كايا شاكتين أو تنين سحوكا بدلي دونين سيصدع يكوتي معطي سنجل بالاسي اما سنجل سوماليا بالاسي اما سوماليا مدأ سياسات كوادن حسيشة أردس أيوة حالين السعودية تهمه وين ضد كسومالي ذي كقرا إن يضو تاعي أفك لقليه هذانا فعلا إن دولة ذلك مريكا لغة برتاي إن تايوان أي سيدا سوكل أولا دقان تو بل سي أرنتا سيا أو مغتا ميتا دير تقود دير كودا عضي كدي مركي أوركا يونيت سومالي ألاينس ويسو جرا قرينو داد كان مريكا كودا شاي وكو مريكا كوريو سوماليا أي كوغن عيان دولة مريكا كإن هدي أي عد قعن قبانسو وحنا لغيب سنسو أي تهي دولة دحي أي سوماليا madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna markala ku dhawaaqay 103 milyan oo doolar oo lacagta Mareykanka uu ku taageeri jiray dawladda dalka Masar oo dib u celin doona markana waxa ka doona kadib markii uu sheegay in dawladda Masar iyo jiranka hoggaamiye jiran Cabdi Faftax Siisi ay ku fashilmeen arrimaha xuquuqul insaanka iyo waliba arrimaha dhinaca ay yiraahdeen fulinta go'aamada iyo dhinaca xuquuqda iyo waliba kasiideynta dadka xabsiyada uu ka buuxiyay 65,000 oo qof wali waxa loo yaqaanaa in uu yahay jirna Siisi ninka ugu macangagsan ee qaarada Afrika ka jira gaar ahaan xukun ahaan xogayaa arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in ay 130 milyan ee lacagta marka la laga reebi doono dawladda Masar tan iyo inta ay ka soo dhalaalayso arrimaha xuquuqul insaanka iyo joojinta tacadiyada gabadfalada waaweyn ee wado iyo in ay yareeyso waxaa loogu yeeray cadaadiska xoogan ay u isticmaalayso ayaa la yiri dhinacyada arrin dar yamaana saayado oo dawladda Soomaaliya iyo dawladda Masar ay calaaqadkoodu aad marmar ka isu hagaagsanaa iyo gaar ahaan calaaqadka heer madaxweyne ee ka dhaxaya madaxweynaha Masar Cabdi Faftax Siisi iyo kan Soomaaliya oo asagu ka mid ah dadkii sida weyn u sheega inuu aaminsan yahay nidaamka dimuqraadiyadda waxaana dad badan ay u arkaan in ku dhawaanshaha uu dhawaanayo Al-Sisi ay muujinayso in uu doonayo in dawladda dalka Masar ay ku qanciso dawladda Soomaaliya inaysan u janjeerin dhinaca ururka ikhwaan muslimiin madaxweynaha Soomaaliya uu ka tirsanaa jiray ururka Al-Islaah oo marka ay Soomaaliya joogaan loo yaqaano Al-Islaah laakiinse marka ay dunida kale joogaan ikhwaan muslimiin hagaag dawashan qiimaha badan ururka caalamiga ah dhinaca siyaasadda ayadoo mar walba baad war fadhiya aad ka barateen wararka barnaamijyo kaliya san hayn wararka kaliya aanan ku fogaanayn laakiin sidoo kale culunta caafimaadka sayniska waxyaalaha dunida ku soo kordha daraasadaha soo saaray cilmi baarista iyo arrimaha waaweyn ayaa waxaa ay markii ugu horeysay iyaduna soo baxday oo soo saaray macadka loo yaqaan Karolinska Institute ee dalka Sweden ku yaala oo ku dhawaaqay in ay u muuqato in la helay wax u muuqda dawo waxtar u noqon doonta cudurrada ayaa la yiri xanuunka ah ee soo jireenka noqda ee loo yaqaan jooniska nooca B ama hepatitis B iyo kaliyada D labadan xanuun ayaa la sheegay in aysan daawo lahayn oo horey aan dawo loogu haynin iyadoo hepatitis B ga kaliya loo hayay dawo ka hortag ah oo ah dabcan waxa loo yaqaan talaal laakiin waxaan la haynin baa la yiri dawo laga daweeyo dadka ayaga oo kroniga ku noqday ama dadka muddada dheer la noolaa ama iyagoo caruur ah ku dhacay ama iyagoo caruur ku dhashay macadkan oo loo yaqaan Karolinska Institute ayaa waxa ay barta jornaalka arrimaha culunta caafimaadka qortaa ee loo yaqaan Journal Good oo ay soo xiginaysay waaxda loo yaqaan Science Daily ay sheegtay in ay muujinayso ayaa la yiri markii ugu horeysay ee laga gaaray guul arrintan inkasta oo hepatitis B uu jiro haddana wali 250 milyan oo dad oo adduunka ku dhaqan ayaa qaba xanuunkan isaga oo markaas jirkooda ku baaday ayaa lagu warbixinta waxaana uu wali yahay mid si gudbi karaan dadku hadii aysan dadka kale aysan qaadan talaal ay ku badbaadinayaan gaar ahaan qoysasku oo qofka aan qabin laga rabo in uu qofka kale uu qabo talaal si ay markaasi u wada kulmaan si kastaba noqotee waxa ay sheegeen in ay wali u muuqato arrintani mid guul horseedi karta inkastoo wali aan bil'aadan lagu durin dawadan hase yeeshee dhakhaatiirta oo arrintaasi ka warbixinayay gaar ahaan macadka Karolinska ayaa ku sheegay in ay u muuqato in dawadan waxtar aad u weynatahay waxayna sii doontaa waxa uu eeg inaynu ka jawaabino baahida xanuunkan iyo in laga daweeyo dadka muddada dheer wahayay gaar ahaan in laga tallaalo oo dawada gunta la geliyo ayaa la yiri waaxda DNA-da ee sida xanuunkan oo noqon karta ayaa la siiyaa tallaalka kale taasoo kadibna toos u baari doonta ayaa la yiri qaar ka mid ah seeriska gaar ahaan unugyada fayraska xambaarsan dabadeedna waxaa la sii doonaa laba dawo waxay sheegeen in ay ilaaha deerto ay waxay hubaanay tahay in xanuunka nooca loo soo gaabiyo HPV iyo HDV ay yihiin kuwo aan loo haynin dawo balse waxay sheegeen inay ku tijaabiyeen dooli ama J
jiir jiirka ayaa waxa la amsan yahay inuu yahay mid ka mid ah xayawaanada ugu dhow bil aadanka 198 ku dhawaad ay bil aadanka isku dhiyaanay yihiin waxa jiraadeen waxaanu qabanay jiir yar oo aan haynay oo xanuunkaasi qabay labada xanuun marka loo eego yareen dhiida iyo biida ayuu wada qabay nooca joniska ama cagaarshow habsa u taqaanid kadibna waxaanu ku mudnay dawadii dabadeedna waxaanu aragnay inuu ladnaaday ayuu yiri markaasi dowligii yaraa taasoo u eg in gabi ahaanba dowliga beerkiisii uu ka badbaaday iskana celiyey inuu xanuunka faafo inta badan inkastoo xanuunkani uu yahay mid lala noolaado haddana waxay sheegeen inuu marka daba sababi karo xanuuno waaweyn oo ay ka mid tahay xanuunka neserhosis iyo waliba sidoo kale kansarka beerka ku dhaca iyo caabuqyo kale oo keeni kara halis ayaa layidhi professor mad selbrick oo ka ah professor jaamacadda qaybta u qaabilsan kroniski qaybta laabka ama jibaarka ayaa sheegay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay inay markii ugu horreysay ay gaadheen guul la hubo waxaan hadda iska kaashanaynaa jaamacado kale oo ku yaala dalalka ay yiraahdeen belgium iyo dalka jarmalka sida lagu yiri gaar ahaan jaamacadda university in germany gaar ahaan ee helbeg iyo jaamacadda kale ee ku taala dalka belgium ee la yidhaahdo hent university oy ku sheegeen in ay marka ugu dambeysay iska soo wada saari doonaan si kastaba ha noqotee arrintan ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan dhowaan inay bil aadankan ay ku tijaabiyaan qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca cabdulasi